waa maxay barnaamijka dhuunta ilmagaleenku iyo diiwaanka kansarku? Norway waxaa ka jira wax la dhaho diiwaanka kansarka. Waxay tusaale ahaan hayaan tirada dadka Norway ee kansarku ku dhacay iyo nooca kansarka kala duwan ee ku dhacay. Diiwaanka kansarka ayaa maamula barnaamijka dhuunta ilmagaleenka, oo ah barnaamij dawladeed oo hubin ah. Hubintu waxay la mid tahay baaritaan. Barnaamijka dhuunta ilmagaleenku waxa uu warqad u diraa dhammaan haweenka da'doodu u dhaxayso 25 iyo 69 sano ee deggan Norway, si loo xasuusiyo iska qaadista tijaabada dhuunta ilmagaleenka. Ujeeddadu waxa weeye in dadka ugu badani isbaadhaan si isbeddelka unugyada loo ogaan karo intaanay kansar isu beddelin. Arrintani waxay keenaysaa yaraynta dadka kansarka dhuunta ilmagaleenka ku dhacaya iyo dadka uu dilayo. Diiwaanka kansarka ayaa sidoo kale mas-uul ka ah barnaamijka raajada naasaha oo ka shaqeeya kansarka naasaha. Diiwaanka kansarku waxa kale oo uu bilaabayaa baaritaanka xiidmaha ama mindhicirka. Waxay iyana sameeyaan cilmi baaris ku saabsan kansarka, waxaanay hay'adda dawladda iyo dadweynahaba siiyaan talooyin iyo macluumaad ku saabsan ka hortagga kansarka.